xilli shacabka Itoobiya ay maanta ugu dareereen goobaha codbixintaasi ay u doortaan xildhibaanada deegaanka iyo heer federaal. Haddana waxaa baraha bulshada qabsaday wareyn marin habaabina oo been abuura, kuwaasoo ku saabsanaa doorashada. Isticmaalka baraha bulshada ee gudaha Itoobiya ayaa aad u yar marka la barbar dhigo dalalka kale ee ku yaala qaaradan, balse waxaa aad loo adeegsadaa xilliyada ay dalkaasi ka jiraan munaasibadaha waaweyn sida doorashada qaranku. Maalmo ka hor, intii aanay doorashadu bilaabmin, Facebook wuxuu hawada ka saaray bogag aad u badan oo lala xiriirinaya inay baahiyeen warar marin habaabina. Doorashadan Itoobiya ka dhici doonta waxaa ka qaybgeli doona musharaxiin Soomaaliya oo ay ku jiraan Saxarle Cabdilaahi, iyadoona ka sharaxan magaalada Addis Ababa, waxaana ay u tartamaysaa baarlamaanka federaalka ee Itoobiya, waana gabadha kaliya ee Soomaaliya ee Addis Ababa uga tartamaysa baarlamaanka federaalka. Faysa Maxamed Cumar iyaduna waxay ka sharaxantay Addis Ababa, waxaana ay u tartamaysaa golaha maamulka magaalada Addis Ababa iyadoo ah gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliya oo baarlamaanka magaalada Addis Ababa isu soo sharaxday. Labadan hablood waxay matalayaan xisbiga talada haya ee PB ama loo yaqaano Barwaaqo. Soomaalidu kuma badna inay inta badan iska sharaxaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Itoobiya. Wardi Xaasan, Telefishinka Bulsho. Qoonmaal Islaam ii fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500 eber. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mar kastaba ku isticmaal application-ka Dahab.